shacabiga reer Soomaaliya waxaan ku dhiirigelinayaa oo aan leeyahay shacabiyow xukuumaddan maanta waxa iskugu hadhay iyo xisbigeeda dadka intii xumayd ee 30 sannadoodba dalku ka dhaqaaqi waayey biyuhu markay meel maxaan ku dhahay xareedda biyaha markay meel galaan xareedda marka laga dhameysto huubada hadha ama waxa hadha dhoobada lida qalaydhahdo maanta xukuumadda waxa iskugu hadhay iyo xisbigeeda lidaqii dhoobadii baa iskugu hadhay mudaharaadku waxaan u malaynayaa inaanu joogsanahayn cagajugleen ku joogsanahayn hanjabaad ku joogsanahayn gobollada dalka oo dhanna waa laga diyaar garoobay oo inuu ka dhaco ayaan rajaynayaa waxaa jira qabaqaabo mudaharaad oo ay wadaan maxaan ku leeday axsaabta mucaaradku taasoo ay doonayaan inay gobollada Soomaaliland oo dhan uu ka dhaco mudaharaad salmiye arrintaa markaan eego waxa weeyaan gabadh waxa dhacay waxa bari jiray nin baa dumaalay gabadh uu walaalkii ka dhintay gabadhii markuu wax yar qabay ayay gabadhii ku bilowday dagaal iyo hiif iyadoo ku aan duconaysa markaa ninkeedii hore iyo siduu ahaa oo ninkeen dambe maxaan ku lahay dumaashigeeda ahee dumaalay iyadoo leh sidan muu samayn jirin odagayga hore sidan muu ahayn kan muu yeeli jirin waxaan muu qaban jirin waxaan sidan ma garanaysa markaa ninkiibaa wuxuu khadyaan ka joogsaday hiifkii iyo dagaalkii gabadha maalintii dambe uu yeedho markaasuu yidhi heblaayoy wallaahi walaalkaayoo dhintana wax loo faana maaha waxaad samaynaysaana wax loo adkaysta maaha waxaa taa ka dhigan maanta shacbigeennan tabaalaysan sixirbararka iyo abaaraha iyo shaqola-aantu ku habsatay wax mudaharaad loogu baaqo oo mudaharaad loo soo kiciyo maaha xukuumadda maanta joogtaana waxay samaynayso wax loo adkaysta maaha marka waxaan leeyahay dee waynu ogeyno xukuumaddan qolyahan mucaaradku meel kasta ama wax kasta oo noqon kara tanaasul ama maxaan ku rahday noqon kara lixijeclo ay ummadda u qabaanba way sameeyeen geed walba way u koreen meel walba way isu taageen hadday tahay waxgarad hadday ay tahay madax dhaqameed hadday tahay ganacsato hadday tahay culimo cid walba way direen cid walibana waxay madaxweynaha kala timid dayro taasina waa ta sababaysa inay dadku dee maanta mudaharaadaan waayo sababtoo ah wax kaloo ka fursada waa la waayey inay dadku mudaharaadaan runtiina dee mar haddaanay xukuumaddii iyo madaxweynihii dalkan hogaaminayay dadkii aanay u tanaasulahayn oo aanay dadkii dalkii la jeclayn ahayn oo aanay dhibaatada jirtaa u muuqan ahayn dee waxa weeyaan wax kastoo lagaga hor iman karaaba waa munaasib baan leeyahay taa haddaan halkaa ku dhaafno waxaynu arkaynay wasiirka amniga iyo jananadiisa amniga oo iyaguna baryahan ka hanjabaya saxaafadda islaam baa beri waxay lahayd raadiyow yar markaa waxay ka dhagaysan jirtay ilaacadda qaranka waxa ay mar walba maqli jirtay oo ku soo noqnoqon jiray amniga ha la ilaaliyo nabadgelyada ha la ilaaliyo amniga ha la ilaaliyo maalintii dambe waxaa dhacay habeenkii dambe waxaa dhacay tuug baa soo dhacay raadiyowgii yaraabu ka xaday way ku kacdo markaasta waa reer dhigay dhig faash weyn buu la soo baxay markaasunaa raadiyo lahaane amnigaaga ilaasho maanta waxaa ka dhigan qoladeennan hadii gore t v ka hadashay wasiirka amniga iyo jananada iyadoo beerka lagaga tu iyadoo la laynayo dadkii shacbiga ahaa ee muwaadiniinta ahaa iyadoo beerka lagaga tumanayo hablihii caarka ahaa ayay haddanayna leeyihiin amniga ha la ilaaliyo dee amni darada dhaqankooda ka weyn ee dalka ka jirta anigu garan maayo waxaan leeyahay laakiin hanjabaadiinan iyo cagajugleyntiinani dee waxaan u malaynayaa ilaa idinku gacmihiina noola iman maysaane waxaad ku faanaysaan eed ku hanjabaysaan waa caruurtayada ciidamada qaranka ku jirta runtii nimankan askarta ah maxaan ku lahday qaranka u shaqaynaya waa caruurtayadii qoryahay sitaan waa kuwii aan ku qaramaynay ee ay guryahoodii kala yimaadeen haddii aad dee noogas nasiib badataan oo aada noo soo adeegsataan
oo rasaal nool nool nala dhacaan oo idinka idin aqbalaan oo ay maxaan ku hadayeen maatida iyo hooyooyinkooda iyo hablahooda iyo aabbayaashooda iyo dadkooda qorigii iyo maxaan ku hay xabadii ay siteen ay ula isticmaalaan oo ay tiina qaataan dee waa nasiibkeed laakiin waxaan leeyahay mudaharaadku waxaan u malaynayaa inaanu joogsanahayn cagajuglin ku joogsanahayn hanjabaad ku joogsanahayn gobollada dalka oo dhanna waa laga diyaar garoobay oo inuu ka dhaco ayaan rajaynayaa taa hadda halkaa ku dhaafo shacbiga reer soomaaliya waxaan ku dhiirigelinayaa oo aan leeyahay shacbiyow xukuumaddan maanta waxaa iskugu hadhay iyo xisbigeeda dadka intii xumayd ee 30 sannadoodba dalku ka dhaqaaqi waayey biyuhu markay meel maxaan ku dhahay xareedda biyaha markay meel galaan xareedda marka laga dhammaysto huubada hadha ama waxaa hadha dhoobada lidaqa la yidhaahdo maanta xukuumadda waxaa iskugu hadhay iyo xisbigeeda lidaqii dhoobadii baa iskugu hadhay haddii aanaynaan maanta meel uga soo wada jeesan oo gacmo bir la iskaga qabanina dee waxa weyaan jaanis muhiim ah oo inaga lumaya alxamdulilah waxaa ah shacbiga inuu maanta meel wada jeedo alxamdulilah waxaa ah maanta inuu ummaddii wax badan fahamtay oo ka kortay qabyaaladii naxaligii iyo xumihii ay dadkani ku kala fogeyn jireen marka insha allah waxaan rajaynayaa maadaama oo ay maanta intii huubada ahayd ama intii dhib lowga ahayd ee dalkan iyo dadkan dhibaatada ku haysay meel iskugu baxday inuu gacan bir la iskaga qaban doono insha allah bismillahi kariim